ولا قالي تلك هذا قالي هوي ده كجرتي حتى يدا دشي ولا له ده كجري أرنتي ولا حلي قبل دي بان وصل نقضي سقالات إن كود دي أي واحد يقولي أنا قد يتمند وحن كقولي مقالة أنت قرأ سكستي هذا بقى وحن يقولي مقالة دوتمند إن مدة كدي أرمي بطن أي صباحي وأنا أنا فيلين أنا أود القادم كرين أنا قادم كرين إن أنا إيه قلمين يلا شخص هنا أنا قلمي أي صباحي سجالات تدوي لبعضن كذي وحي إيه قادم أور أور كاسو حقوق رين هاي موتر باس كذا أي هاي ستو وحقوق جرا ديوان كدولة الجرمان كذا way xanu sa tagawdi ambulance baan waay ambulance kibay kale laga yaabeen aad aragtay inuu dhafir ku jirtaa dhakor walaalayaal fiiriyo gaas waa documentary hala duubo aftarka gashay inta sa dhafir gal kor ambulance ka guriga noo yimid waan joogay anigu 9:07 kadib ahayd halka si waxaan u dhageysto qoladii ambulance markii yimaadeen ay guriga soo galeen bay aniga su'aal laba su'aalad weydiiyeen waan ka jawaabi kari waayay waan aamusay iyadoo sariirta sarnayd way ka jawaabtay waa naxay waan qaadan waayay guriga laba caruur ah dhashay ayaa joogay wiil iyo gabadh caruurtii waan habeenka la joogay iyadoo dhakhtarka la geeyay waan waayay نحن نقول سمسم ولا لا محل عاري وإيش شكتي وحيد عاري يوح قلبنا يدبكم نشو كيني لابد كون يلبي يلبا صدحي لباتك بشي لبات سمسم وحاقبي إنا أذيركت أمر يونسا نقعيسا صدحا ويتقانا weli nin kaloo caan ah oo maanta Jarmalka joogo Bremen degan waa demokraatika ah oo la socday qodba sirem yuu ku qabay meelku ka doontay I don't know anu kama sheekin karayo wiilkaas dhibaatooyin badan ayaa isaga iyo Samson dhaxmaray arrinkaas anigu dhaxmaray iyadoo ninkaas waan ka xumaaday aad baan habeenka u calaamad xumaaday subaxii gaarigan qaatay labada caruur aan qaaday dhakhtarka baan ugu tagay ma soo kacay gurigan keenay waxaan ku yiri waxa dhacay waan ka xumahay anigu arrinkaas arrin macnaha qof arrin noocaas ku kacay garabka intaan qabsado kuma faani karayo bulsho lama dhex socon karayo waxay cuntami karaya midna maaha waxay ku tiri asadow waad guursatay reerkeennu aan jeclay inaan reer istunguri aan dhisto darteed baan arrinkaas kaga qarinay weyna igu dhacday oo shaqsi bil aadan aan ahay arrinkii maskaxdeeda markaas uu ku soo noqonay mar labaad ehelkii baan iskula laabanay aniga iyadu ehelkii aan ka doontay baan iskula noqonay kuur gabadhiinu way khiyaantay been bay sheegtay waxyaaba badan oo iga qarisay hooyada iyada dhashay waxay igu tiri gabadha shalay sharaf badan kaga soo doomatay maanta haddii arrimahaas ay dhaceen ama ku hayso ama isaga tag wax kaloo anu aan ka qaban karay ma jirtay tiri waxaan idiin sheedi karaa anu aan idiin soo diri karayaa habeenka dhakhtarka ay ku jirta Samson hadalka ay igula hadlaysay oo dhammaystiran iyo ciddii falka 2023 bisha labaad geysatay ninka Bremen degan wuu yaqaanaa social media caan buu ka yahay wuu og yahay ciddii ka dambeysay falkaas iyo qofkii falka u geystay iyada ana ma doonayo inaan sheego afkayga ma soo marinayo.